halkani waa wadanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa kamida dawladda Djibouti oo isku dayday inay xirto Fahad Yasiin isla markaana gacanta ku dhigtay baasaboorkiisa madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay siristaaga Fahad Yasiin tegitaankiisa Muqdisho isla markaana hanjabaad rasmi ah u dirtay wadanka Djibouti wasiirka arrimaha dibadda Djibouti oo ka soo jawaabay hanjabaadda Villa Soomaaliya isla markaana culdaar ka bixiyey tallaabadii ay ku ahayeen safarkii Fahad Yasiin Xaaji Daahir madaxda dowlad goboleedyada dalka oo soo saaray war aan raali gelin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaana u muuqday inay dhaqan geliyeen warqad ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya jabhadda Oromiyana waxa ay dagaalo ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin dowlad deegaankaasi cagta ayayna mariyeen guud ahaanba fariisimahaasi qodobadaas ayaad ku daawan doontaan aan ku bilaabo dowladda Djibouti oo waayihii dambeba xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya uu ahaa mid aad u liita ayaa qaaday tallaabo aad la yaab u noqotay isla markaana Soomaalidu aad u hadalhayso dowladda Djibouti ayaa waxay hor istaagtay safar uu taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yasiin Xaaji Daahir ku tagi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Djibouti si rasmi ah horey looguma ogeyn sababaha tallaabadan ay u qaaday isla markaana ma jirto ilaa iyo hadda sabab rasmi ah oo la soo saaray walow xoga dheeraad ah weli ay soo baxayaan dowladda Djibouti ayaa waxaa loog yahay in kaliya inay qaaday tallaabadan isla markaana ay xayirtay safarka taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ku tagi lahaa magaalada caasimadda ah Muqdisho isla markaana ay hor istaagtay safarkaasi madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dowladda Djibouti ay la wareegtay baasaboorka taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yasiin Xaaji Daahir isla markaana ay hor istaageen safar uu ku iman lahaa magaalada Muqdisho diyaaradda Turkish Airlines ayuu saarnaa Fahad Yasiin Xaaji Daahir waxaana la sheegay in lagu hakiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Djibouti isla markaana halkaasi ay galeen waa gudaha garoonka ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka Djibouti iyagoo diyaaradaasi kala soo degay Fahad Yasiin Xaaji Daahir isla markaana gacanta ku dhigay baasaboorkiisa baasaboorka Fahad Yasiin ayaa la sheegay inay uga qaadeen si uusan si kale uga baxsan gudaha waddankaasi maadaama uu yahay Fahad Yasiin nin aad ugu dheereeya dhanka sirdoonka isla markaana dowlado badan la shaqeeya waxaa la sheegay Fahad Yasiin Xaaji Daahir inta uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha in uu isku dayay inuu raaco diyaaradda Qatar Airlines balse ay hor istaagtay dowladda Djibouti mar kale lama ogeyn tallaabooyinkan ay qaadaysay dowladda Djibouti iyo waxa rasmiga ah ay kaga dan leedahay waxaase la og yahay keliya in khilaaf xoogan uu u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle waxaana halkaasi ka qabsoomay khilaaf iyo sidoo kale isku dhexyaac dhanka garoonka waxaana la sheegay in saacado dheer garoonka diyaaradaha ee magaalada Djibouti aad looga dareemayay khalkhal dhanka ammaanka ciidamada fara badan oo ka tirsan kuwa waddanka Djibouti uu hubkooda wata ayaa la sheegay in gudaha ay u galeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Djibouti iyadoo laga cabsi qabo tallaabooyinka uu qaadi karo Fahad Yasiin guud ahaanba rakaabka saarnaa diyaaradda Turkish Airlines ayay ka shakisanaayeen ciidamada Djiboutiyaanka iyo sirdoonkuba waxayna rumaysan yihiin Fahad Yasiin in aysan suuragal ahayn in dad shacaba uu la raaco diyaaradda sidaas awgeed waxay ka shakisanaayeen guud ahaanba rakaabka saaran garoonka waa rakaabka saaran diyaaradda Turkish Airlines inay yihiin xubno iyo saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maadaama uu diyaaraddaasi saarnaa Fahad Yasiin Xaaji Daahir waxaana la sheegay in ay gacanta ku dhigeen Fahad Yasiin iyo xubno kale oo ay uga shakisan yihiin inay ka tirsan yihiin hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee qaranka dowladda Djibouti xilligaasi wax faahfaahina kama aysan bixin tallaabada ay qaaday iyo sababta ay u xayirtay taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yasiin oo loo arkay inuu yahay nin saameyntiisa laga dareemayo gudaha Soomaaliya xoga soo baxay oo aan weli la xaqiijinaya waxay sheegayeen in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya gaar ahaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka dalbaday dowladda Djibouti kadib xiriir toos ah oo la sameeyey madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle in uu ka hortago safarka Fahad Yasiin uu ku tagayo magaalada Muqdisho ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu dhawaan shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yasiin Xaaji Daahir iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu codsaday in faahfaahin rasmiya nisa ay ka bixiso kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah sargaalad ilaa iyo hadda lala yahay halka Jaani Ciib ay dhigtay balse wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay
ووزير كأمن حكومة فدرال كصومالي حسن حندوبي حلك قادسته وكسمي رئيس الوزراء محمد حسين روبلة والله الله ورباهين تمحل جاه مجلة مغدشو أيها الشيء إن إكران تحليل فرح وآسر جلد إلهي هدى للاقي هاي أي جعنت أوجا شيء كوح قولي ستو على شط شقي استياله سلام ركان على سكولي ديبي وحون الشيء وقدم بين كبر عسينة أوجا عن كشيء دجال ما ياش على الشباب سلام ركان على جودي لي مال أنسيد عسي أوجا فوقين كلب إلى هالكاسن أي جين كوح حقنا ستو قولي ستاه أو على شط شقي استياله سلام ركان أي كيب سدين دجال ما ياش على الشباب فافاني تاسي كبدن ما وصبحين وزير كوريا أمنية دولة فدرالك صوماليا حسن حندوبي وزيرك كوبادي حكومة دونا وحاو حلق قادس كسميه تليه أدنى بسوغدة يسردون كقرن كفهد ياسين حاجي داهر وحا حلقا سيكا سوهر جيستي مدحوناها دولة فدرالك صوماليا مدنى محمد عبد الله فرماجو بل سياسة داها إزديدن اي قداها دلك كتيري خلاف يدا ومقالة مغدشة سامين كوية شيء يا سوابي إن مدحوين محمد عبد الله فرماجو oo arko tanaasul uu ka sameeyay labadaasi inay noqon karto mid hore u socodsiisay isla markaana meesha ka saartay khilaafka hareeray madaxda dawladda xilligaasi waxa uu Fahad Yasiin si toos ah ugu magacaabay isagoo sheegay inuu ka gudoomay warqada istiqaalada ama is-caasiladiisa la taliyaha amniga qaranka waxana hada wadanka Djibouti talaabada uu qaaday ka hadlay madaxtooyada Soomaaliya afayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdi Rashiid Maxamed Haashi Duqa ayaa waxa uu qoraal ku soo qoray bartiisa Twitter-ka iyo sidoo kale bartiisa Facebook-ka waxa uu kaga hadlay khilaafka ka dhaxeeya madaxda Djibouti iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xayiraada lagu soo rogay Fahad Yasiin Haaji Daahir afayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin in dawladda Djibouti ay si bareer u hirsaagtay la taliyaha amniga qaranka ee dawladda federaalka Soomaaliya Fahad Yasiin Haaji Daahir waxa uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya arintaas aad ugu xuntahay isla markaana ay cambaareeyayso iyadoo ka dalbatay dawladda Djibouti in arintaas la dhameeyo isla markaana laga wareego Fahad Yasiin iyo safarkiisa waxa sidoo kale tilaabadaasi ka hadlay kadib markii ay la kulmeen carqaladeyn gudaha garoonka iyo sidoo kale dhaleecayn caalami ah oo kaga timid wadamo saaxiibal ah dawladda federaalka Soomaaliya dawladda Djibouti wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Djibouti ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay xayiraada ay ku soo rogeen socdaalka Fahad Yasiin Haaji Daahir wasiirka ayaa waxa uu iska fogeeyay in ay xayireen Fahad Yasiin Haaji Daahir isla markaana ay ka hor istaageen inuu aado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Djibouti ayaa waxa uu sheegay in cilad farsamo ay qabsatay diyaaradda Turkish Airlines oo saarnaa Fahad Yasiin Haaji Daahir waxa uuna sheegay in diyaaradaasi iyo guud ahaan barakaabka saaran ay dib ugu laabanayaan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Djibouti ayaa waxa uu sheegay dawladda Soomaaliya iyo dawladda Djibouti inay yihiin laba dawladood oo walaal ah isla markaana dhinacyo kala duwan iska kaashanaya isagoo sheegay marnaba dawladda Djibouti inaysan doonin in faragelin ay ku sameeyso arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya xiisada u dhaxaysa labada dhinac ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareereysa isla markaana waxaa hadda la soo warinayaa in taliyaha hay'adda nabadsuugida ee sirdoonka qaranka haddana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yasiin Haaji Daahir uu dib ugu laabtay waddanka Turkiga isla markaana halkaasii uu ka degay waxaana dawladda Djibouti ay sheegtay in marnaba aysan diyaar u ahayn in faragelin toos ah ay ku sameeyso arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya taas beddelkeeda ay yihiin laba dawladood oo walaal ah iska kaashanayana dhinacyo kala duwan oo arrimaha masiiriga iyo siyaasadaha ah madaxda dawlad goboleedada dalka ayaa kulan qadka taleefanka oo ay ka yeesheen xaaladaha siyaasadeed iyo khilaafaadka madaxda dawladda waxay ka soo saareen war aan raali gelin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxda dawlad goboleedada dalka ayaa waxay ka hadleen khilaafka u dhaxeeya madaxda iyadoo la filayay isla markaana uu ra'iisul wasaaruhu filayay in taageero iyo garab istaag ay u muujiyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay muuqataa in madaxda dawlad goboleedadu aysan wax garab istaag u muujin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay dalbadeen in meesha laga saaro khilaafaadka isla markaana ay diyaar u noqdaan xubnuhu inay wada fariistaan madaxda dawlad goboleedada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in marnaba aysan diyaar u ahayn doorashooyinka in khilaafaadku saameyn ay ku yeeshaan madaxda dawlad goboleedada ayaa waxay u muuqdaan inay qaadeen tallaabooyin madaxtooyada Soomaaliya ay door bidaysay si meesha looga saaro khilaafaadkan waxaana madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya warqad uu soo saaray uu ku sheegay inuu hakiyay awoodaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya
isagoo sidoo kale warqadaasi ku dalbaday in guddiyada laysku raacsan yahay ee arrimaha doorashooyinka ay si toosa u wadaan arrimaha doorashooyinka aan loo baahnayn xukuumaddu inay faragelin toosa ku samayso arrimahaasi. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa qaatay go-aankaas la mid a, waxayna sheegeen in laga doonayo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay qaadaan tallaabo wax ku ool ah, islamarkaana meesha looga saarayo in khilaafaadka madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay saameyn ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka. mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay dalbadeen in madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay arrimaha doorashooyinka faraha kala baxaan guddiyadaasna loo daayo. taasi ayaa u muuqata mid aada u soo jiidanaysa madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya. waxay sidoo kale madaxdan sheegeen inay isugu imaanayaan iyaga oo keligooda magaalada garoowe ayna ka shirayaan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka iyadoo qayb uusan ka ahayn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya. itoobiyana dagaalada ka dhacaya ayaa u muuqda kuwo sii laba lixaadsanaya. oromiya ayaa u muuqata hadda mid gubanaya. dowlad deegaankaas uu ka soo jeedo abi axmed ka hogaamiya dowladda itoobiya ayaa hadda waxaa ka soo ifbaxay jabhado kala duwan. waxaa horey jabhadaha uga jiray ku soo biiray kuwo kale oo dadka deegaanka oo is-abaabulaya. waxaana la sheegay jabhadaha deegaankaasi in ay weerareen fariisimo ciidamada dowladda itoobiya kuwa militariga ay ku leeyihiin gudaha oromiya, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyey deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ay weerareen. warka waddanka TV-na waa intaasi nabadgelyo.